madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan 4 iyo 10 sharaf isugu jira u sameeyay culimada waaweyn ee Soomaaliland kuwaasi oo iskaga kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalka. Kulankan uu madaxweynuhu sameeyay culimada waaweyn ee dalka oo ka qabsamay xarunta madaxtooyada Soomaaliland isla markaana ujeedadiisu ahay sidii culimada dalka iyo madaxweynuhu isku xog wareysan lahaayeen ayaa waxaa ka qayb galay hormuudka culimada diinta Soomaaliland, shirgudoonka golaha wakiilada, hoggaanka xisbiyada u cidiyo kulmiya, iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Xubno ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, Sheekh Cabdirasaaq Albani, iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo halkaasi hadalka ka jeediyay ayaa si weyn u ammaanay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta u dhaxaysa xukuumadda iyo culimada, waxaana hoosta ka xariiqeen in kulamada noocan oo kale ahi ay xoojiyaan isku duubnida iyo wada tashiga qaybaha kala duwan ee bulshada. Mahad weyn bay leedahay, maxaa yeelay waxay calaamo u tahay inay dowladdu diinteedii ku xidhan tahay oo culimadeedii ku xidhan tahay, taasay calaamo u tahay. Kolkaa Ilaahay baanu u baryaynaa inuu dariiqa mustaqiimka ah walba way ku taagnayda waafajiyo dariiqa dowladda ee dariiqa suuban ee Allah waafajiyo. Waxaan isku ognahay nabadgelyada inaynu adkaysanayno dalkeennaasi, waxa aynu ku joognaa oon ku dhisannahay waa nabadgelyo. adduunkuna wuxuu inoo tiriya oo inoo arkaa dowladaha jaarkeyn ah ee martida weliba ka yihiin maanta federaalka kilka Soomaalida ee shanaadi odayadiisi qaar ka midii ay joogaan nabadgelyada aan haysano waa wax lagu farxi karo. Dowladaha jaarkoodhan aynagu ammaana aan tartanno axsaabaan loo tartamo, laakiin nabad baynu iska ognaa. Shacaarkeennu waa asilmu walamnu, tartan bay axsaabtu way tartamaan. Haddana haddii la tartamayo si sharaf la in loo tartamo weeye, oo aynan marnaba dhicin in dowladnimada aan maqan daarno. Culimada waajibka saaran waxa weeyaan inay cod dheer bulshada ugu sheegaan inay waajib ku tahay inay xukuumadda ku adeecaan wixii xaq ah ee ka soo fura, wixii xumaana ee laga gensado waajib waxaa in looga nasteexeeyo oo loo sheego. Marka hadday labadaa quwadood, quwadda culimada oo umaradii maadaama ka mid yihiin iyo madaxdeennu iskaashadaan, actaqid waxaan rumaysnahay inay bulshadan wax badan qabsan karaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCD Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa isaguna culimada ugu baaqay inay xukuumadda kala shaqeeyaan kor u qaadista wacyiga bulshada, kana qayb qaataan hirgelinta iyo dhaqangelinta wax kasta oo shacabka faa'iido ugu jirta. Hana kamid adaladiisi doorashadana sida waqtigay nagu dhici lahayd oo aynu ka fiirsan doono doorashada inay dhacdo maahay, waana doorasho dad wanaagsan ka soo baxaan oo iimaanleh oo Ilaahay garan iyo damiir leh. Se u soo bixi lahayna waan ka wada tashanaynaa. Waxa hubaana maanta nabadda aynu haysano caalam islaam inay ku yar tahay, taas baad moodaa inay dadkeen aan Ilaahay u macaaneyn. Waxaan leenahay inaan nabaddeen ilaashano wixii naga qaldan ee naga xun nabadda dusheeda ku samayn doona. Nabad la'aan waxba lama socon karaya. Amniga Ilaahay subxaana wa tacaala amni awal weyi amni iimaan. Marka waxaan jecelnahay inay hawshan lagu eegiyna xilka weyna wada saaran yihiin inaan xilka wada qabano. Aan jecelnahay annaguna waa la diyaarnahay madaxweynaha kulma qofkii fuud codka in la taliyo. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed oo hadalka jeediyay kulanka uu madaxweynuhu sameeyay culimada ayaa isaguna ku dheeraaday doorka ay culimadu ku leeyihiin wacyigelinta bulshada iyo kor u qaadista diinta Islaamka. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: madaxweyne, culimadu kaalin weyn ayay kaga jiraan wacyigelinta bulshada si aad ka warqabto iyo ilaalinta anshaxa guud iyo dowladnimada, iyagoo u xilsaaran runtii barista ubadkeenna diinta Islaamka. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulankaasi soo gunaanaday ayaa culimada ka codsaday inay kala shaqeeyaan adkeynta nabadda, ka hortagga fidnooyinka, iyo isla markaana uu madaxweyne ahaan diyaar u yahay inuu dhagaha u raariciyo talooyinka iyo waanooyinka ay culimadu u soo jeedinayaan oo ugu horeyso dabaqada diinta Islaamka. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi: insha allahu ilaahayna waa ka baryayna kersi oon ku shaqayno ay ka un tahay in diinta loo gargaaro oo wixii la qabanayaba dhinaca diinta laga bilaabo oo diinta la taageero ay ka unoo tahay oo ay ku xigto in nabadda iyo amniga dalka la ilaaliyo si wada jira. Ciddii khalkhal gelinaysa dalka xilka soo haysabana in gacan biro lagu qabto. Qofka xilka haya fidnada uu bilaabaa way ka weyn tahay ta qofka caadiga ah, saa darteed baa loo yidhaahdaa kolka qofka xil haya dembigu gale uu ka sii weynaada qofka caadiga ah kale ee xilka haynin. Marka dee haddii qof dembi galo ama qof dilo ama sharcigiiba dilo ama qarankiiba dhaawac ku wado
هادو غرادة كستو سيتو هادو مدحونا يهاي إمبيتشو دواوي على الله صاريه هادو مدي مدحونا دي فاسدين وانا قبطه وحارب نكرقن هادو وزير كي حماري يانا وانا قبطه حارب على قرقت هادو حليبان كي قرن كي كالدبير يانا حارب نكرقن مركا إلينا نقونين دولدت كاتا يرتاون كو قبطه الدنبية كم مدح دي مركو حتمينا كدي سنة يانا وانو قدون